انا معاك انا شكرا. نو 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 ثانك يو. انا الشوكولات كيك اتوقع. Yeah. What's up, man? How are you doing, man? Are you single? Are you single, Ifrah? No, I am single. No? Oh my God! Mashallah, ma di salamay ashab tu kuhiram Ifrah Khalif. So jidan guri malajur manta. Panana lamajur mel kala jura mel good day alujuram fanti. So hal kaam arkar tambo. Waxaan joognaa train station. Waxaan u soconaa magaalada. Vlog ayaan soo duwaynaa. Vlogeen. Maanta waxaan ku saabsan yahay idinka arki doonta. Adina garab iyo istaalo maluwa ii dejin. Hey, my ku hay garab iyo istaalo maluwa. My app. Waala taa adi. Dumaasha ii dirine. Deji. My dumaasha ii dirine. Saas ita maraw deji. Asada gacanta ay xanuun u socdaa. Saas ita maraw deji. Ay waa ka qaad. Inshaallah waxaan u soconaa magaalada. Magaalada ayaa maanta jawi qurux badan ku soo qaadanayna. Inshaallah taala. Sidoo kale muuqaalkan waa vlog. Isoo dhex jira vlog iyo prank. Prank aan qof u tashanay waaye. Inshaallah waa arki doontaan qofka prankin uu sameyn doono. Yeah. Si fiican la socda. Inshaallah. Prank aan raacay. Soo maa. Salaamiisa asxaabta. Asxaabta qaaliga ah waa nii salaamay meel walba aad ka joogtiin. Maanta saa u jeedaan degdegaan ugu furan. Prankeena yaa imaaday. Soo marka waxaan ii leenahay nala socda. Si fiican nala socda inshaallah. Wiil aan balansan nahay ayaan magaalada u socnaa. Wiilkaas ayaan ani Ifrah u tashanay. Waxaan rabnaa inaan low prank aan ku sameeyo. Prankii agtiga aan ugu sameeyo, sidoo kale Ifraxna ay ku sameyso. Keega insha allah waxaa kasoo daawan doontaa horta jamaalkeyga mabaandi. Laakiin kan Ifrax wuxuu u dhici doonaa, waxaa halkan yaalo xanjub, sidoo kale waxaa halkan yaalo xanjufiga oo maasa leh. Waa aragtiin dadkiina qaar waa taqaaniin. Yani qofka duusaas u jiido maasa qabanayso. Marka wiilkaas ayaan u tashanay ani Ifrax. Ani waxay isiinaysaa kan rurunta. Kan rurunta isiinaa si yani wiilkaas uuna u shakinin, ma fahanta? Marka insha allah haduu ifeer yaa mas-uulka. Mukfiir doon mafuduuda anaga. Haduu ifeer yaa mas-uulka. Mafuduuda anaga, ma fahanta? Sabaan. Yaa, insha allah prankigaas ayaan hadda sameynaynaa. Magaalada ayaan u socnaa, wiilkaas ayaan meesha ku balansanahay haduu ilaahay iraado. Marka idinka arki doono meel kor dhici doona duulay. Sabaan, idinka arki doono. Anaga hadda magaalada u sii soconaa tareenka la sugoonaa. Kii hadaatii asoo furayna waa ka degana tareenka kow. Soo marka hadda mid kale sugoonaa oo toosno geenaya meesha. Soo marka waxaan leenahay dee si fiican loo la socdo insha allah. Xanuunkeed ana had kor yani qofku khayaan ku aad tijaabi. Ma tijaabin kara, ana aad tijaabi kaan. Else qof uu sameynaya hadaa tijaabin. Ma tijaabin kara, maanso waa ikar karisaane. Waa ikar karisa maanso. Warka, kii laga jara iska jirisaa miya? Haa, tii la igi jara iska jaraayo, fahantay. Daama waa ganaa. Waa jaraatan muuso waa laga jaraatan soo marka wakaasaa haddana si fiican noola socda insha allah tareenka sugeena kadibna waa baxayna insha allah let's go guys okay. Yeah, waxaan cunaynaa chocolate keeni masha allah muusisiya Ifrahan waatana brank aan caadi aan halkan ka dhacay dhib malahan chocolatekana iska cununa iska bashaaluna olusu dhibi mo koblata lusu dhibi anin waa kan thank you anin chocolatekeyga ka waka wadoo gacan gal miskiinka maad waa tii runta qaatan mid run waa iyo mid rteed waxa
ماسا ماسا ما تروح برانك لو سوى دبي اسكت الله خالد الله برانك يسوس الله الله كوت شل يا نبقى يوتيوب زعل ما ده ما شاء الله سحبتي على ذا جنال كان جنال كيقول اوه حاجة ليا علي اشحتها ذا دو سلام يا علي ده برانك ما طلب يقصها بيسي اسكت دول خالة ده حنجد مع الصدق هاد وعي وقوليب اللي مفانتين كو اسد اقوليب هادنا اسحبني بحيو بقوليب لك حتى نكش خالة مديبة الله عمركو يديني مكدينا يقوليب عادي بقى اوكي مرقو ايه ماذا بدي بقى ما حدا اوه خالد في انجليش محلا اوكي تيك وان ده ده هول ده اوكي ها لكن مرقو علافته دغ لا يا دلونو ما خيا هي علافته نو دادي بك ها مرقو علافته دغ لا ادو حنا خن نسيتاي يا محنا خا محنا خا أي وحواه رمير مقالس وجاد وحنا خن هذا يكون تعالى فيرت أدلة أديار بره ها مركز ألعاب تديا ألعاب توصوا ده ألعاب توصوا ده طلب كانوا أكن نكانا هذا موسى مرة واي إفرح نصيب كاي عفسان إسكتي إسكتي ها no problem بنانا أما دل بتكاس أوكي خالد ده هذا no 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 I know it's gonna work as a fan said I'm also tired I know about this is what I come to be. ii sheego insha Allah waa wiil hadaf leh oo youtube ka rajo weyn kale soo marka insha Allah waxa caawa arki doona insha Allah ee video waxa bii soo gaaro inta qofada soo raacda arki doona insha Allah aad ayaan u mahadsantahay dadka teamkaasi kumid noqoto oo soo biirto insha Allah